arrinta kirada guryaha bayaan baa la soo saaray 13 leeyri bayaanka waxa dadka la diiwaan gelinayay qof kasta qiimaha uu hadda ku kiriyay inuuna 2 sano waxba ku kordhin karin jigjigooli kama naarin gelin dhaleesha waan qaadan oo hirgelinina laakiin arrinta jirta maaha guryaha kiradooda horta baahida keenta maaha waxa keena maaha baahida keenta jigjiga master plan-ka marka sameeynay 49,000 oo qof ayaa without guryaha ayaa guri la'aan tobanka sano soo socota waan garanayna inta dad bilaa guri noqon karta adduunka ilaa Mareykanka waxaad ogtiin street people baa jiro guriba ma haystaan banaanka seexdaan Mareykanka laftiisa baahida guryuhu mar walba way sii koraysaa marka waxaan u baahanahay maxay guryo inaan dhisno guryaha ayaa dhisi public sector ka dhisi oo dadka la maalqabeennada guryo jaban dadka u dhisi bangiyada dhisi muddo dheer bay dadka ka qaadanayaan dawladda dhisi oo masaakiinta u dhisi sidaana ta sheegay soddonka guri u dhisayno haddaan tirada guryaha kor u qaadno kirada way jabi laakiin hadduu shantii qofba hal guri ay ku soo hagaagayaan the push and pull factor keenii sheegay baa dhacay wala isku riixiyay waxa la qaatay 5 sano gudahooga 15 milyan oo guri in dalka laga dhiso sheer baan inagu ku leenahay deegaana magaalada sheer bay ku leedahay kuwaas baan rajaynaynaa xisbi aan projectiyo 7 oo xisbigu qaatay oo labadii goday laga sameeyay ay ka mid yihiin guriyinta ay ku jirto airportka Bishoftu ku jiro ayaa waxaan isleenahay wax badan waxay ka bedeli doonaan 5 sano soo socota laakiin baahidu in control oo colorka la isqabto waxba kuma xalismaan waayo push and pull factor baa jiro wad maasantii